حسن داهر نبيل وزير كوغينكي ورا وزارة عفمات كحكومة مدحوين سيلانيو يا قود ويتشاعين وكبحي حسبك كل مية إذا من حانتان هكو بيري حسبك معارد كوضاني وحانو سيدا كوشاقي حلي قيبة كميدا ورفي دينادا وكل هاد ليه قدار جي سيقونا اي قوبتو كاهاين سراكيل كترزان حسبك وحليقان شاعين وكبيري وحنو انتا كودري سمر كانو اسكاديس اسيلاديزا ديباتوين يسيدو كان عقبضا وتلمامي ان بوشدا سمالي لان حيليغان اي هايستان اذا مرحان تانا سببو يهين حزبك كلمية اي حكومات دي كدالاتي او هرو قمدها وحا كسي دارين تاقا بيالادا وحا دوك تين سالي انو قوحان حكومات دي كتاقي صدع بلاد كور وحا نو قتا يوحا هاي دقما يرو كمدا دقموي كدبرد سمالي لان ايا لما دغانكي دغمداسي فاريستاي ما يربي دورتين ما يربي كقادين وهاي حكومتو سنها ديمقراطيه داين لاستورتو منا وهلو منا وايو وحسعد حبنا جب ان ذكر رقم مشرحين تها سعد اي قاون اي او دغالمين انو ننهب القمن وهو القبطو inu reeb la qabana reeb la qabto waxaan niga la weeydeeyay inaan jabuuti tagayo shir qabtayo aan halka qorsho ka soo qaado waxaan jirin ariga aan runtii warba ka hayn walaalana ka gelin laakiin waxa ceeba halkii umada loo sinaan lahaa la isku hayn lahaa in loo kala hayb sheego laba qof oo walaala waayo darro qabyaalada waxayna gaarsiisay inu qarankeen ku dhow yahay meel aw dumo waxana keenay xisbiga kulmiye waxana keenay xisbiga kulmiye iska bayman waxayna soo martay xal xalkan ka xun waqtigeena ciqaalo iska daa dadka ee guriyaha hargeysay madaxdu maqay halka wax lagu soo gaarsiiyay in dadka la isku hayo nabada iyo midnimadooda la ilaaliyo laakiin maanta midnimadooda iyo nabadoodu ba khatar ku jirtay haduu shacabiga Soomaaliland ka dareemi waayo ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburay labadii is dulmiyay madaxa la isku dhufto waxa ka sii daran in beelaha madaxa la isku wariyo beela madaxa loo taabto beela la ignore gareeyo dhibaato jirtay weyn waxaad ogtihiin waqtigii wafar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xalino arrinka siyaasad laan awgeed waxaan ku nacay jahwareer oo keena xisbiga kulmiye waxaa nagu dhacday hal doorkii gobolka awdar ka soo jeeday iyagoo dhowr iyo toban nin oo baayic mashtar loo suldaanlaho muxtaram leh in katiirada lagu qaato oo guryahoodii katiirada laga soo guro oo sidan maxaabiis dembiilax la xukumiya u yahay gaadhi sagxad leh toon la dul dhigo sinin criminal galay oo terrorist galay in la soo qaado oo jeelka hargeysa la dhigo uu garanaya ninkii garanayay waxaan isku dayay inaan ka odayeeyo waxaan ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysan lahaa nin baa wuxuu igu jawaabay war naga tag adigay meel ku damqanaysaa war ma uu in dalka loo tiraa damaq noqday xaqiiqo jirta way kii sameeyey isagaa isgarani aanu hebel odhan maayo maanta safarka loo baxay gobolka awda waxaad moodaa in guddoomiye ku-xigeenka la doortay golaha wakiilada loo doortay lagu daba dhuumanayo war dadka maaba dadkii ugu sarreeyay wadanka meesi xore u tagaan oo isxraga leh maxaayna loogu daba dhuumano waa inan muxtarama la doortay waan hambalyeelayna waa wanaagsan yahay kol iyadoo loo diyaar garoobi in isaga lasoo dhaweeyo ayaa las wada raaxay oo laga gaadsiiyabaynaya inaan dhammaan xubinnimadaydii iyo kamid noqoshadii xisbiga kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga kombaliidli xisbiga waan ka baxay xafladda waxaynu qaban doonaa khamiista soo socota ama khamiista ku xigta labadaa midkood kubirtaankood oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.